maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland maxamed cabdulqaadir maxamed ayaa ka warbixiyey shaqadii ay qabteen sannadkii tegay ee 2022 isagoo sheegay in 33 ceelbiyood oo cusub laga hirgeliyey deegaanada Puntland guud ahaan halka 62 ceelbiyood qalabayn iyo dayactir lagu sameeyey dhanka kale waxaa la hirgeliyey 22 biyo xireen oo qabanaya biyaha xareedda sida warbaahinta dowladda Puntland u sheegay maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland maxamed cabdulqaadir maxamed runtii dowladda Puntland waxay diyaarisay oo ay qoday muddo sanad iyo bar meelahaasa 33 ceel oo ah Puntland oo dhan oo runtii isugu jira ceelal ay shacabka ruuxiso contribution ka qayb qaateen dowladdu qaybteeda qaadatay hay-adaha caalamigaana ay qaybteeda qaateen dayactirka ceelasha aanu dayactirnay waxa weeye runtii waa 62 ceel oo iyaguna ka kooban sidoo kale dhulka Puntland oo dhan kuwaasoo ah dayactir aan ahayn horumarin ah ceelasha qaarkood waxaa la saaray solar ceelasha qaarkood waxaa loo dhisay haamo waxaa loo sameeyey dararkii waxaa loo sameeyey qolalkii kii matoorada la dhigayay kii dadka qofka security u jooga uu seexanayay sidoo kale waxaa biyo jiidis loogu sameeyey tuulooyinka yararka marka ay ku yaalaan oo water kioskii shacabka loo dhoweeyey sidoo kale waxaa la sameeyey biyo xireenno 8 ah oo iyaguna sidoo kale meelaha ay ka yihiin hadaan idin sheego caluula waxaa ka socda biyo xireen meesha Washington meesha la yiraahdo El Dahir Baroxle Armooyin oo qardho korkeeda ah Jidad iyo Bixin waa 8 biyo xireen sidoo kale waxaa hadda gacanta lagu hayaa 14 biyo xireen oo ayagana la rabo in looga jawaabo adkaysiga abaaraha runtiina ah meelaha laga sameeyey meelaha xoolo daaqeena oo tuulooyinka villageska fogfog ah iyo meelo magaalooyin intaba 14 gacanta lagu hayaa waxaana rajeynaynaa sanadkan gudihiisa ilaa August inaan soo gabagabeyno oo dhamaystirno runtii waxaa iyadana la sameeyey magaalooyinka marka la eego biyo ballaarin baa lagu sameeyey sida Galdhogob Xarfo magaalooyinka noocaas oo kale iyagana biyo ballaarin baa lagu sameeyey oo magaalooyinka haamihii u dhisna waa la waaweyneeyey pipelines cusub baa la dhigay ayadana biyo ballaarin fiican baa la sameeyey maareeyaha ayaa dhanka kale ka warbixiyey biyo dhaam ay hay-adda biyaha Puntland ka samaysay qaar ka mid ah gobollada Puntland si loo samato bixiyo dadka ay abaartu saameysay sidoo kale waxaa la sameeyey oo ay dowladdu ay door weyn ka qaadatay biyo dhaam ay ku samaysay meelaha fogfog sida degmada Qandala Caluula oo tuulooyin yaryar oo halkaa ku yaala biyo la gaarsiiyey sidoo kaletana buuhoole waa iyadana biyo dhaan laga sameeyey oo dowladdu biyo gaarsiisay sidoo kale waxaa biyo dhaan ka socda oo dowladdu ay qayb ka tahay gobolka Nugaal iyo gobolka Midob oo ah meelihii ugu darnaa oo abaartu saameysay saasoy tahayna weli wixii la rabay lama gaarin marka waxaa guud ahaan dowladda Puntland ay laamaheeda iyo qeybaheeda kala duwan ay diyaar u yihiin inay mar kasta wakaaladda biyuhu iyo guddiga abaaruhuba inay mar kasta door lixaalda ka qaataan sidii biyaha loo gaarsiin lahaa dadka dunyada xoolaha iyo beeralayda intaba oo aad moodid markii abaartu sii kululaatoba anke meelaha ilaha ah oo beeraha laga beeran jiray waxaa in biyuhu yaraanayaan water tape hoos u dhacay guud ahaan dowladda iyo shacabka iyo qeybiha shacabka qeybihiisa kala duwan sida culimada ganacsatada dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ruuxooda qeyb ka qaataan oo ay dowladda garab istaagaan runtii xilligan abaartu aad bay u kulushahay mana aha mid ay dowladda kaliya iyo hay-adaha caalamiga ku filnaan karaan marka waxaan ka codsaynaa shacabka sida ganacsatada culimada inay door libaax leh ka qaataan sida ay horeba uga qayb qaadan jireen oo ay maaragtay u garab istaagi jireen dadka runtiina waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Puntland in lafdhabarteena dhaqaale uu yahay miyiga oo aynu ku noolnahay magaalada kaga noolnahay xoolaha ayna u baahan yihiin runtii in marka xilligu adag yahay inaan dhammaanteed isgarab taagno maxamed siciid qoslaye warbaahinta dowladda Puntland garow